marka runtii waxyaabaha isweydiinta la waxay ayadoo naloo sheegayo dekada kaligeeda inay dhowr malyan ka soo lacagtaas meesha ay aad runtii waa su'aal ay tahay inaan isweydiin sababtuna inaan cod ku dhibayna ma aha laakiin mas'uuliyadda caamka ayaa keenaysa in laga hadlo waxyaabaha ka soo kala dekada airportka canshuuraha dakhliga oo dhan meelo ka yimaadaba waa wax ummadda ay wada leedahay waxa loo bixinayaa in ummadda loogu adeego waa marka lacagaha intaas la eg inay soo galaan oo ciidamadu ay mushaar la'aan ahaadaan runtii waxay muujinaysaa fasaadka iyo corruptionka meesha uu doorashadaanu xilliga loogu talagalo waa dhaaf maalin walba muddo la qabtaa maalin walba mudacada la qabtaa ilaa hadda lama huba waqtiga ay dhacayso ma isweydiisay waxaan oo dhan maxay u dhacay waxaan u malaynaa kursiga waa la jeclaa karaa laakiin waxaa la rabaa kursiga waxa lagu joogi karaa sharci kaliya madaxna waxaa laga rabaa wixii ballan qaaday inay ku dadaasho inay fuliso haddii dekada ay kasoo galaysa 6 malyan ama 7 malyan ama 7 malyan oo doorashada aad diido maalin walba qasnada dawladda aad lacag ka soo qaadido kaambeynka ku gashay dadka kale oo kaambeynka kula jirana dakhligooda uu kooban yahay ama aysan haysanin ujeedada wax loo jiidayo marka waa cadaan in hanti la boobo ummadda la gaajeysiiyo murashaxiintu ay daalaan dadku ay daalaan markaas laga faa'iido laakiin waxaan leenahay ma daalayno diyaaraan nahay dacayad kasta ha la sameeyo lacag la'aan in la ahaado ceeb ma aha laakiin ceeb waxa in tuug la noqdo madax ma lacag la waayay mas wax kale lacag lama weyn lacagta ugu badan soo gashay dawladda hore oo dhan waa ka laakiin lacagtu markay jeeb gaara gasho isma sheegayso waa garabsamo laakiin waagi hore wuxuu naas caji madaxweynaha walaalkay xasan shayaabaha aad dhigteedu u soo jiito waxa kamid ah waxaan ballan qaadaynaa saddexda waqti in miiska wax loo saaro qofka Soomaaliga oo wuxuu cunay ma dhacdo arintaas bilcagsi yaala marka aad fiiriso lixda qodob oo sheegay madaxweynaha kulligood oo mid kasta cagsi ah waxaan xasuusanaa amniga waa priority koobaad waa labaad waa saddexaad intaas wax huba inuu si dhaafin kala ma hubo amniga laga shaqeeyo maanta aan ku naalooleyna xagoo jooga magaalada dhan waa kala xirantahay meel aadagta mal waa garad Soomaa dalkan maanta wuxuu u baahan yahay cid badbaadisa ka shaqeysa nabadiisa horumarintiisa ka shaqeysa ayuu u baahan yahay waxyaabaha aan isweydiiyay marka waxa kamid ah ereygan lagu soo celiyo oo qabyo ninkeeda dhameystir ma isweydiina habta qabyo ninkeeda dhameystir goorma la yiraahdo shay ka tamid bijirta qabyo ninkeeda dhameystir waxa la yiraahdaa qof hawl loo diray shaqada loo soo qabo waayay lagu khasbaayo inuu qabto shaqadii hada qabyo ninkeeda dhameystir raal ah oo shaqadaas ka soo dhameystir tan shaqo khasaba ma waa shaqo adiga aad dooranayso waa shaqo lagu dooranayo waa shaqo qaran marka munaasabad lama la xiriir lama la mahmaayadaan meesha ay soo gashay madaxweyne hadiiba aad qabiyeysay shaqadii lagu door oo ilaa hadda aadan noo sheegin sababta ay u dhacdo arintaas waxaan u maleynaa xaq u maleyn marka la inay soo anaga waxaan ka hadalnay in faragelinta laga dhaafo shalay waa ka hadalnay maantana waa ka hadlaynaa laakiin anaga dawlad gaar ah farta aan ku fiiqayno ma jirto qof kasta wuxuu sameeynaa asaas taas qaybta hore qaybta labaad waxay Uganda waa deganahay ilmahayga jooga inaan deganahay macnaheedu ma inay taageerayaan Kenya waa soo maraa waajibkeygii inay taageeraan macnaheedu ma aniga rajada aan ka qabo inaan madaxweynaha wadata 100% waa ku sheegaa madaxweynaha soo socda waa aniga hadda ku talagalay lacagta xasan sheekh waa bixiyay laakiin codka asagu ma laha